هدبا الشيخ عبد العزيز أي أنت بدن كرما بدن أدعي وكيف كان أدعي لبدر إنعبه لبدر قويس بإس أركيين وحلوقا عليا إن أوقات مدك بل سي السجا أو السجارة غير كودي ولا خلينا موقف أي أوقاتي غير كان مركي أيوة كل مينا موقف وشيغي مركن لبدر أسبوع ندور إستاجي دورة إيه بيرادو سيدو كري دورة الصومالي وحب اللبدر كاكابا شادا قف كستا أو كيس كاس اللي تكره وايو ما أنا ما أصور صعدة أما حدا بري دم بقى إن التوكتي بدن تبقى عن سيد علي ما كان أساس أن لين هاي أنت بدن محكمة دي هي سيد علي اللي كيري دم وفيريا ما أنت أحد أه أي لوس أي دنجري حدا من حيث هاي مركا دولة دو قبل شلا يكو دي ضد كسيد علي غلط الشيء أما قرابة أي هيل يو وح كم ما كان لنا ودوب استعمل دون هدي بيرادو مقالك waxa uu heliyo saaxiibkay shiine oo inaan farqayn doono shiinow hadaan ku bilowno marka uu horeeyo mowqifka ee sheekh abdi aziz ee kaga aadan ee wuxuu ahaa sid aalib uu yahay mag ma qaadan doona mise waa diidi doona markaan fiirino dadka ee kulmadii baan u dambeysay ee bidaro ma san tahay sheekh abdi aziz horta sidii uu marar badan sheegay ama xilligii maxkamaddu socotay ha noqoto ee kadib markii case-ka la soo gabagabeeyay ama markii maxkamadda goorka banaadir ay soo gabagabeeyay noqotay mar walba wuxuu lahaa waxaan rabaa inaan tusaale noqdo ama Soomaaliyeed oo gabadhiisa cadaalad u helay gabdhaha Soomaaliyeedna si caabayaash Soomaaliyeed ay cadaalad ugu helaan ee waxa jirtay laakiin oo horeyna u jirtay ilaa haddana socota in cadaadis xoog badan oo beesha wiilku ka dhashay ay waday oo la xiriiray in Aba Cabdicaziis uu cafiyo wiilkaas diyana u qaato oo bedelka diyadaasi u qaato waxaa jirtay in ballanqaadyo kala duwan marka laga tago marka hoohaahda iyo malaawaalka iyo dadka iyo waxba warran media ka hadlaya ee magbaanu bixinaynaa iyo heerka intaas aanu siinaynaa iyo hurmud baanu wax ugu daraynaa iyo halkaan markaan kasoo tagno waxaa jiray kulamo ama dadka ehelka ahaa ee qoyska ee Reesh Cabdicaziis ay ehelka kala la lahaayeen ehelkaasi labada ehel waxay ka wada hadlayeen sidii suurtagal ay arrintaas ku noqon doonto oo wadahadalkana hadda kelima bilaabin maalinta u horreysay arrintu dhacdayba way bilaabatay oo qoyska Reesh Sayid Cali ama Sayid Cali ehelkiisu way bilaabay inay Sheekh Cabdicaziis arrinta kala hadlaan Sheekh Cabdicaziisna ma aysan waxyaabaha khaladaadka keenay bay ka mid ahayd ee مين شعب عبد العزيز دايركت ولا حد لينا ما توصل ولا حد لينا قضيال كلاته قضيال كلاته لها يا شعب عبد العزيز قنعية وانت لو شايفه شعب عبد العزيز كو قنعية انه ديقاته ما راح واحد كخل دمين بان اللي هو ضاين يكمل هاي وكل كي ورته الا يسكو سود ولا حد دي قضي نمية قتل هو هذا لكن دد ان اقل من وما ايو اركان اهل كقيس كريش عبد العزيز انه مناسب كواهم بار انت سيقلي وي كلا هذين دد كيبان اقبالي بيجي لهذين مركب waxaa tii marka dadka idin aqbala haydinka waxa weeye idin caafiyaan oo diyada haydinka qaataan si fiican waxaa dhacday marka maalmihii la soo dhaafay wararkan hoohaadi markay soo baxeen Sheekh Cabdicaziis dad badan oo kiiska ku jira wiilal dhalinyaro waxaa jiray Reesh Cabdicaziis qoyskooda oo kiiskan intii uu socdayba hay'adaha dawladda iyo meelaha kala duwan iyo meelaha qusaysiga dhammaan ka hadlayo dadaal bixinayay baa jira waxa marka soo baxday wararkan kutureekuteenta ee Sheekh Cabdicaziis uu caafinayaa diyu qaadanaya iyo waxyaabaha la midka waxaan xasuusanaa toddobaadkii hore ee degmada Kaxda ayuu tagay Sheekh Cabdicaziis iyo caruurti ay gabadhu dhashay halkaasina waxa ku soo dhaweeyay dhalinyaro kala duwan oo ay ugu horeeyeen kuwii sheegayay ama ku magac bixiyay luul cadaalad u raadinteeda waxyaabihii wax laga weydiiyey Sheekh Cabdicaziis waxaa ka mid ahaa aabo ma cafinaysaa ninkan wararka aan maqlayna maxaa ka jira marka wuxuu yiri anaga gabadhaydii cadaalad inay heshaan rabaa aniga wax ka jira arrintaasna ma jirto wax caafisoon anigu qabana ma jiro hawshu way dhamaatay meel hadda laga soo noqdo ma jiro kiiskii maxkamaddii labada maxkamadood baa la soo maray way soo gabagabooday meesha aan taaganahay ka noqon mayno dadku markii ehelkii waxay ka codsadeen maadaama uu u sameeyey cadow badan oo iyagu ay ahaayeen dadkii media ka hadlayey iyagu ay ahaayeen dadkii luul cadaalad darrida lagu hayo u hadlayey luulna cadaalad heshaan rabnaa maxkamadaha maanta toddobaad markuu arrintii yar dhaahdo maxaa arrinta loo soo waxaynay hadalladii maxkamadaha hadalkii la isdoolidii uu ku yahay gabadha cadaaladeed oo dhan intay soo qabtaan si gooni ah u falanqeynayay waxyaabahaasi oo dhan annagoo eedaha galay oo intaasoo eeda ku soo galay yaaba noogu darin inaad si fudud hawsha uga baxdo xogahan ay leeyahay sheegay inuu isaguna ka ballan qaaday arrintaas iyada oo ku adkaysanayo go'aankii ahaa in uusan haba yaraatee wax cafis iyo diya ka qaadan doonin
ninkii yiraahdo Sayid Cali ee gabadhii xaaskiisa ahayd gubay ama maxkamaddu ay xukunka ay soo saareen sida ku sheegeen xaqalada oo taagan marka ee wararka mar walba soo baxaya ee kulki wax ay jiraan oo hawl ay jirto wax kale laga dhex sameynaya waxyaabaha marka kale laga dhex sameynaya iyo la lahaado iyo hoohaada markaan ka soo tagno Shacab Cabdiciis wuxuu ku taagan yahay meeshii maanta uu raisul istaagay oo kasii fogaaday oo hadda wuxuu aaminsan yahay ee moogtay qoyska uu ka soo jeedo ma raaxamar weey dadka xamar oo waxa weeyaa banaadiriga weey marka aad fiirso marka raaxamarka iyagu dambiga iyo daandaansiga iyo dilkii waxa ma yaqaanaan laakiin hadii afaarahooda aad gasho bas xawii hawshoodu ma sahlan marka labaanaysan hadda tusaale ahaan halkay dumarkooda iyo amragooda iyo halkay waxa la yiri iskhilaafaan intay gamaraysa soo agdhitaan bay iscaynaya halkay intay ay tamaan ayda ku kala nagaamba kala tagayaan gacan isuma qaadaan dadkii noocaas ahaa bay arrintan ku dhacday marka ee ama dhaqanka noocaas haystay wuxuu marka aaminsan yahay waaba yasmadan iyo wixigan kaleeto ee loogu daray baa ka sii weyn oo kolkii hore taba waa nala yasay ee si guudna ee qoyska uu ka dhashay waad maqlayso maalmihii la soo dhaafay ee dadka beesha ka soo jeeda uu Sayid Cali ka dhashay hadallada ay warbaahinta u marinayeen iyo waxaabihii ay qaraayinta ay soo qaadanayeen dhammaantood kuwa sumcad ahaan reerkan iyo weliba nidaamka tuugsiga iyo baryada ee ninkan hadii ay diye u doonayaan inay ka bixiyaan qaali baan ku nahay walaal inay diye ka bixiyaan dhaqan ka fog buu ahaa inaan horey u arago hanjabaad iyo cad wax la cato isku jira oo hantaata iyo cato iyo hanjabaadna ay muujinayaan inay ku jirto xaqiiqadii ahayd dhammaan qolkii la isku wada ururiyay cato uu ay ahayd waxa ay sheegayeen halkaas marka aan fiirno marka Reesh Cabdiciis halkii hore ku taagan yihiin wax arisa oo ay qaadanayeen ma jiro wararka baraha bulshada la wareejinaya ama hormuud ba shirkad looga dhigay ama kanaal la sameeyo ama kanaal la sameeyo wax ka jira ma laha Reesh Cabdiciisna barti maanta uu raisay taagnaayeen bay taagan yihiin cadaalad ayayna u rabaan waxa ka sii darama ilmihii yar yaraa ay gabadhu dhashay ba iyaguna soo taagan ba oo intay wixii iyo dadkii iyo hadalkii maxkamaddii wixii intay fahmeen iyagina leeyihiin ninka hooyada na dili goor ma aha la dili weeyay hadalka ugu dara waa kaas baan yiri sheekha Shacab Cabdiciis oo la kulmay abu ninkii hooyada na gubay goor ma la dilaya goor ma tiirka la keenaya ee waxa laga yaabaa marka sida dhacday korama kale to waa weynba xitaa hadii aw wasiir salaatiin min xadna xasan shaqay rasuul wasaaraha xamsa arurta loo geeyo oo iyaga yar yarkay codsadaan in ninkii hooyada dili tiirka la taago marka hawshan way maal maal kadib wasiir salaanaysa marka dawladdu marka hadda ma wada marka qorshihii ee ninka samataana lagu toogan lahaa ee taasi way iska cadahay oo waa arin muuqata weey ee sida dhacday maalmihii la soo dhaafay waxa jiray kolkii maxkamada gobolka Banaadir ay soo baxday aad looma didin oo raacfaan baa jiray maxkamada raacfaan goor soo baxay laakiin dad mariyo gudgudan madaxa ugu xiran yihiin oo hadalaan jabaada iyo qeyra iyo madaxda iyo dawladda xitaa waan jabo xitaa heer ay gaaraan dawladda afganbiyeenayna xabsiga loo wada taxaabay kuwa kale oo la raadinaya ayaa jira oo dadkii iyaguna warxmatashilkii hadallada noocaas ah sheeg sheegay kamid ahaa marka aad fiiriso dadkaas ama dadkii xabsiyada loo taxaabay aan fiirino iyo waliba kuwa kale ee yalaamaha amniga hanjabaada wada iyo qoraalka kala duwan Bilal Bulshaawi hadda xabsiga la taxaabay laftiisa Bilal Bulshaawi na xabsiga la dhigay waa dhalinyaradii wuxuu ka mid ahaa Bilal Bulshaawi dadkii maalinta dhaweeyto inkastoo isagu lahaa shaqo kuma lihi laakiin kiiskii dhalinyaradii magaalada Muqdisho anaga la dhex gashay lugta la soo galay lugta la galay inuu ahaaba loo arkayo maalmahan maxaa loo soo qaban waayay baa la lahaa isagu ka mid buu ahaa inkastoo isagu iska fogaanayay adaas marka dhaqdhaqaaqaas marka laamaha amniga ay wadaan waxay ka turjumaysaa in ay soo socoto in tirka la geyn doono Sayid Cali ayna lana soo dhaweynayo cid kasta oo hadli lahayn ama kolka ilin moogtay sidii hadda la ahaa hadii ay hawl iska ahaato oo tirka la geeyo axada soo socoto kale tusaale ahaan dib u dhici laha marka si waxba u dhicin waana ilaama amnu gaaran bal horta aynu waxa weeye qab jabin oo dadkan iswaalaya ee waxa weeye hadlaya hana qotorta meesha meelan cidna ka dhikirin oo afka hal qabto inta hal isba baanti taan wax la qabto inta hal qabto inta damanaha ku qoos qasato waxa weeye dawaca waxa la yiri dhulwa baa la yiri qaybi neef oo waraa oo habar dawaga oo dhan isugu timid markaas waxa uu yiri baa la yiri intu laba qaybood u qaybiye baa waxa uu yiri baa la yiri aduu sidii uu kolku u arkay loo kala yar wixii san yahay uu qaybiye een waxa dhabaahay baa la yiri libaax markaas ilka tooray sax dawladu yiri baa la yiri kala qaybi oo xayawaanka ugu munaafaqada badan lagu tilmaamo markaas way qaybisay waxay tiri baa la yiri inta laba nus u qaybisay waxay tiri nuskan adiga la nuskan awar dugaag baa
هذا هو عيا ساق وبري ميل بالي قيمتها ربع حد عارف كده على ما هو قص قاتل فيه هذا وين مركب تعرف كم قص قاتل والله هو قص قاتل يعني هو قص قاتل بلا ثبا واحد عيا برينا عيسن إيمانين عد أهل تاسك هذا شا مركب صور تجلك وهو يبوي حري هاي أحد الصوص عطه سدى عن محكمة دي هي سي مارمي ودي بيوك الأحلى وهايان إن ما أنت أحد هي وحوي مال مال إسكع كده قلبة جرتين هذا وين أحد الصوص عطه سين عالي وتين كي يمدي وبدن تايو وما صنت هاي داود يا أنت صار مقال كنا قصة أفنير ناوي حوي إن شاء الله قصة برونا خلكن يعني كل وده بده مقاتل وده